jaaliya waan ramini na banaadiri na wengine wako karka anti ya America Columbus Ohio waileene fadi ii kumpagarabu Hussein Jabiri na khtaraja hapata akura maka unakuyo jisayu kwa mithila waan ramini wako karka Columbus Ohio na jaaliya yingine Hussein Jabiri na khtaraja karka waan ramini wako karka muyo wa Columbus Ohio kwa watamsaida watampagarabu waan ramini waileeno karka hafla ii na kodhi zao ziwaliko lamna ii The man to help him to meet me, Kulankan, whether Teshiga, Kofwalba, Makamka, Ulea, Heba, Kusalamaya, Interkadi, Waktiga, Muda, Inuna, Inayo, Wahankarain until Mamo, Kulama Badanaya, Sosamene, or Norio Kaladuan, Vijio Badanle, Kansuka Duayahai, Wahanukutalagala, Sida, Kawar Batan, أنا سومالي دينان كنول غوغل كان أوهايو إن ما أركتي هان كودي سياسة دين إيا كبقيد غالكا وحكا نقو الشدا ديغان أهان إيو استيد أهان فدر لكنا واحدين إينا إني سعدان مركا كوانا وان كوغولي سني كوانا هدى إيا سعدا مركا إن كان هدى إنو سعدا أنا قلت لغالي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك قابك عن أبنيني وقابك وضتشيك هالك وكبي لابانيو حداني راهنو خير ديجلي مرفلي وحباك ما خلدنا حداني راهنو ديجان أهان سود وستي إيو إنتالي ديكتر ولا لها وحاينو وهنيي رنتي بناديريغا إيو هربانتو قيبنا وعضو دارتين قيبنا ويسو سعضان هدي لاي رالي كدبو تاسي waxaan ugu talagalay waa gogosha dad kale ee dhigi lahaa tashiga halka uu ka bilaaban lahaa marka runtii arintan hadda inoo socota sida aad ku arkaysaan waa campaign planning 2024 community consultation waa runtii diyaar garow siyaasadeed sida uu sheegay wariyaha meel gaar ah ayaa jiro runtii oo sagiba hadduu noo sharaxay doona مشرحة وحن قلت لك لي إن إنتاس حدنا دور حلبو هيا كد مركة ولفل قلي دركة سياسة دا معركة هلكان قبل كان أوهايو كلمة هاو كولي هاي سومالي إجنبي النوعية دا كلت دوان إنتبا وحي بسورة قشي إن أدنتا المعركة روتي وقبل كرهو استاقي كرهو إن وحن قلنا هذا ما أنت أقول لك إني وكوسا أبسان يهي وذا تشي كاسوا كوسا أبسان إن أن رحنا go ahead قرب كاقي بان تاغن نهي مركز سيدان أو كالتي ما دارا دادكو وحا لي راه دا وحا لي سكوتا شدا أما قفك الله تلمع ما هيل يهوبا هيل أو أه وحا إن قف والبا أو حلقا أساقو كسكسو شرح دورو عطك لغات ربنا البابا ده إنه مقراح دونه معها و 2024 وصنة قصوة صعبة ده فوكي ويهي مركي سيدة تهي وحان رمنا مركا إن شاء الله تعالى إن حطة لغا بلابو أنا قردان إنتميش جوكتا بيحي كبب بلو بنو أها و ديا بلو بلو بلاب لها حفيز كي لغو فوري لها فنتي إنت بوحي بباهيهين جيب أما دقالي أي بباهيهين marka halkan ganacsatana waa ku leenahay ee kuwa naga ayaanu ka bilaabayna in halkan qof walba inta uu asaga marka awoodiisu ay tahay inuu isku qoro contribution kaas uu bilaabo qof walba intii ka hooseeyso maareeyay ee ragga kalena in walba inta uu ka qayb qaadan karo waan ognahay waxaan u soconaa arintan Soomaali weyn qaybaheeda kala duwan oo codadkeenii meel walba lagu gaaray waan siinay haddana anagu waa ku dhex jirnaa dadka u orleya ayaanu nahay meel Soomaali ka soo kaysoona ma qaado laakiin haddana
لتعارفوا ذي أمبار هذا أنا وشركة نقصة بسيني هاي هل كان أيام كبير لابينا مركا إسكتشي قد نوع عصدد با يقدم بين دوره وحن لاي هاي أغوغر بستاق نورال كيما فنتي أقونتو لاي هاي وقت بوجوغي حيالك ومصور قبتي إيو قابك فنتي حتى وحقوق سبينو النقضو وفنتي أساقا حرقا ماركي أنت ينوف فاهم دوره وحن لاي هاي واركومة هتسنتهين سيدادوسو أجيبتين أقروح ببضان وحوايا لن يجبن ترون نمبرك أقو بضان أيام كجوبنا هالكان لكن قفكينا أما ويلكينا أما قبدينا هنكاله أسو استاكتا إتدا هلا أمبو واسمين كرا وهالكو ديكي أوباما أكبلا بي وحيري يسوي كان وعلى سمين كرا أريد أوانا كبولي سنينا وحي هذا لانكتا قدد با يقدم بيدونا مرلبادي مرسدحا وأنا أقول لكم أن أنا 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 أقول شريف مادي أي رأسنا نجعل كانت يسكت العبارة من السلام كيف رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وعن آدي آد وهم هدعي لنا يا ولا لهيني أم ولا لكيني oo maanta u taagan magaca qoomiyadda digil imersle inuu kor u qaado jiritaankooda joogitaankooda hamigooda siyaasadeed inuu matalo annaka la garab aan ku siino يا مرتو أم هذا علينا يا كابتن هذا أنا كوفر قلبي أما دي اللي مرفلا أنا عندك أفردنا قلكم وحي جوها كشرة ما أنت قال أصحابهم قرنا يساو أول سنجيل لا عندك كشرة مركي مركي دارات كمركي أركان حوغا داد كالو قميش فقير قار بي إلا بحنو هاي دهين أنا كنتان شير قربنا إذي كما روس ما تخبتان وحان يلي مركا مايا روس ما قبنو وحان ربنا قد يشو دارات إنان قد يرنو kala deeda ayaan maanta isku nimid baanay taaso in had ijeer codkeen idinka wax ku naqotaan waan cod la idii siino waadaan lisaan cod u bixinaynay markan waxaan rabnaa hadda walaalayna daarood inay codna siiyaan annaka codkiina rabnaa inaa idinkana siisaan oo annaka wax noqono marka ninka marka uu doorasho bixinayo mar la walaalkaa cod sii mar la codkiisa qaado waay marka wax badana cod idii siinay hadda waxaa rabnaa inaa codna siisaan marka abaabulka walaalihii sultaan fakhri kelihii yaa wax laga sugin نين بابيش أو كذا شيء دمر يو رك يو ويل إذا نيرا وحكة إنه مر لا وحال جربا تقال أهان إنه تقال أو بديو مر لا وحال جربا عق إنه بديو عق كيسة إنه وحقول والسلام عليكم ورحمة الله أنت تاريخ سنة كشكي لأن الدتي ما هو نزعة درسوتها يقول له مسرح كيلو دوني waxaan sleeyahay qofka aqoonta leh aqoonta ayaa u heelisa afka dadkan wadankan joogna maanta la seegarna sada waxa weeyaan maxaa taqaana wax jira laakiin halkeen taayaga 4.5 ay ka tahay habaarkeen ugu dhacay inuu ilaahay naga saaray idan oo ku rajaynaa
وطاي وحين نجوا صاحبتي ولو أنا أجازي بوجي هاي وأجازي مية جودة تلفزيون كتلفزيون تي في أي ولو ساعات وعشرين دقيقة صار مفر بغني كنت يعني وعيري صاحبتي ما دامت أنا كقضية أنا أنت عارف إلا هو ده الوحيدين ما كان يشبه والله ما دنين وستي بقول لك لا قال وفر فرعون حتى على هذا الكعيب كريتش الدور الشركة حسبية الديمقراطية الريبوبليكان كنت من أحكي كريتش وحاجة على هنا وسين هذا الكيكة يا عبونا إنه هل كان كيلا يدور الشافع أيان جعل هنا بسوء دوي أيان سمسوء دوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا ودين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا ما السلام يا لما عن أخيات المشي النوتي بدي يقل قالي عشان الشركة وانا سوق القالي بيلا هبنا تريقا بيلا هبنا توقا فاشا تقل يوم رفلة لما عن راو ساوث ويسترن فاميلي وانا بواني السلام يا أنا مسوي عبدالله اللي شايف مغيرين وحالي على شعب في أحمد أنا إيو صاحبك جابري وحمد الطرشاد إلا سنة بيت العواطي جابيري وحان اسبرناي وقت اي كومينتي حاله على البوجتي ايان وحان اسكو برناي شر كدب لما كان اسوري سناي اون اوغادي متقاناي مسؤول نمديسا يوح برشديسا يو نقم كي سبا وحان قو عان سدي ان عن سياسات كلاه الله جابيري ما انتو اسوار فليا سوى قولي لجوه ايان تلفون صدر وحان كو ابنيو وحاجنا waxaa leeyahay central committee oo republicanka ay leeyeen waxaan jecelahay saadugu inaad madax ka noqoto waqtiga uu qaatay inaan isaga ku bees gareeyo oo leeyahay jabiri barnaamijkaas ayaa kuula diyaar ah kadib way u ogolaaday maanta jabiri wuxuu ka mid yahay republican party central committee which is a very powerful post inta aan ka joogtay abaar baan ka soo wada shaqeynay siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa كبر باي نوتي من سنة ترى وادو غيره ميشيل رونوس أفكون أو فوت بيكن شيء وساي إيدي كويدي كي بدك كلام عين وين خاصة وجو كي بيد متخانة بلها بنادري جاي يبنتوجا يبراوة أيو كي بيد خاصة فوت كاس ما بدك إنت على إك فوت كيسة ما كان رجلي إم حسين هذا نوع حنكو عن سري إن سمين واحدة إلى سومال ريبوبليكان باري سومال ريبوبليكان كلاب oo registered ah oo ay xisbigu qaateen Hussein ayaa madax uga dhignay oo president u ah marka adan riyal sida badan dadku waxay yaqaanaan inay qabiil isku raasadaan anigu markaan caadi ahaan nin ogaaday baan Hussein qabiilna ma wadaagno saaxiibtina ma wadaagna laakiin khaasatan anaga anigu suwaaxiliga ku hadla marka dadka baraawe iyo bantuuga iyo banaadiriga dadka waa iska xirnaa marka xaqiiqda ii marka annagi qaybtii ugu muhiimsanayd oo ahayd Hussein inaan siyaasadda soo dhex dhigno waan soo dhex dhignay laba kursi baa ku kala ordeynay isaga oo district 10 iyo district 6 ah labada kursi 60% Soomaali baa dhig kala badan labadaba anagu hadda waxba kuma ogin dadka hayana waxba kama ogin marka fariintan idin wada waxay tahay anoo saaxiibkay matalaya annaga qaybteedu waan leeyahay ninka halkaasaan keenay kursigiisa nidaamkiisa siyaasaddu ku ordi lahaa sidau u ordi lahaa idinkay hadda idin joogtaa annagi waxaa idinka rabaa shaqsiyan codsida Hussein oo xafiiskiisa wato 200 oo kun 300 oo kun dollarna wato inaan kambeyn ka galno website anigu already familygay way ogyihiin aan taaganahay labadaa kursi aan u kala taaganahay annagay noo taalaa midkii aan midkii ku kala wareegayno iyo sidaan u sameynayno dad halka ay ka socdo oo nidaamsan dadku Soomaalidu awalan markasta waxay isku raaceen inaan qabiil wada wadaagno inaan ma taqaana ehel iyo nahay laakiin dad wada ehel baan hadaan maanta intaana xisaabtanno meel baan saga soo dhacayna marka warkaygu waxa uu soo geeyay ninkaana garanayni Soomaaliya waxa dadada u dhigay beelaha banaadiriga Bantuga iyo ma taqaana Baraawe iyo Re Southwest ayaa dadkii dadada u dhigay maanta in aad dibadda markaad joogtayna saada noo sheegteen voting aan baale isticmaalay oo dadka ma taqaan loo yeeray marka inaan nin kamida beeshaas aan soo istaajino oo garab siino waa inaga dhantay arintaas aniga ku hadlay afka beesheyda aniga ku hadlay afka shaqsiyeed aniga ku hadlay afka saaxiibkay marka waxaan idinku
waxaan idinku boorinayaa xuseen inaad garab siisaan xuseen kursigaasaan u rabnaa insha allahna waanu helaynaa garab baan ugu nahay waanan garab taaganaa wabilahi tawfiiq salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahayna waalidiinta odayaalka ogaasinka dhammaantiina waan ii salaamiyey taxta lislaam aan igu salaamiyey mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdinuur darjar aad iyo aada umaadsan tahay walaalkayga soo dhaweynta meesha ay igu soo dhaweysay walaalkayga saaxiibkayga marna adeerkayga sultaan faqri oo meeshaan igu casuumi aad iyo aada ugu mahadsan yahay dhammaantiin waa labaatan salaami salaamka bacdi walaalayga horta daily marfi horta magacayga waxaa lahaa cali buu xaaji cumar oo ku magac dheer cali hindi marka dadaa waxay isleeyihin cali hindi yaa waaye macnaha hindi waa hindi waaye magacii hindi taatalkii abatay nin waxaan ahay haatimiyaan ahay oo ka mid ah beesha digley mariflan ayaan ahay sidaa ogaada marka walaalahayga kulankan aa isugu imaadeen walaalkayga jaabir waxaan ku leeyahay guul iyo gabanimoan ku rajaynaa garabkaaga waa taaganahay aniga shaqsi ahaan cali hindi hoo iyo hiil dhinac walba kugu taaganahay suldaanka ay la soo xariiraysaa walaalahayga goobashan aa isugu imaadeen mar walba waa isugu imaanaa laakiin wada kulankeena waxaa fiican kulan horumar uu gaaraa inuu ahaado mar walba waxaa fiican dadkiina waxay dhahaan adi le dheh adi le dhiib adi le dhimo macnadada dini fasir waxawaaye matal gogol aa jirta suldaanka waxaa laleeyahay suldaan adi le hadal waxaa la bixinaa suldaan adi le bixi dagaalaa la galaa suldaan adi le dhimo marka waxawaaye sheekadaas waa inaan joojinaa wada jir inaan wada noqono jeebkana waa inaan ka hadalnaa marka walaalahayga jaabir walaalkeeni aan u taagnaano shirkaan intii uu ku ekaanay nin walboo gurigiisa markuu kulaabto reerkiisa caruurtiisa ha barakiciyo adeer jaabir ayaa hooshaan qabaa adeer jaabir aa hooshaan u taalo abtiyaa joogo marka nin walba familkiisii ha kasoo qayb galo in alsoo af eberna wax ma taraayo marka jaabir waxaan ku leeyahay waa ku taaganaa dhinac walba waxaan ku ahay taayirka aa ku soconaysid dhulkan ku seexanaa dusheeda ku kor soco dhinac walba ku taaganahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maan odayaasha dhaqanka westig sida wanaagsan aadka loogu yaqaano ayaan isagana jeclay inaan kusoo guuliyo waxaa xusid yaro mudan intaan odayaasha oday xasan microfoneka u dhiibnaa hulaayaga bilixsan ee quruxda badan ee hadda soo galay wax sidaa usii fog idinkama horreyn aan xusuus gaara idinkugu celiyo waxa weeye kulankan oo kulan wada tashiya lagu raji weynyahay mustaqbalka saaxiibkeen ama walaalkeen aan doorashada 2024 isku soo taagi doono xuseen jaabiri waxaan mustaqbalka ku rajaynaynaa inuu kaalintaas ina hablaha kaalintii laidinkaga bartay idinkunbaa kulli hooyada guriga ah idinkunbaa ina dhalay idinkunbaa wiilasha soo saari kara idinkunbaa odayaashana dhaqaajin kara kaalintaas waa laidinkaga fadhiyaa ala didan adeeg asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xuseen haddii an la yidhaaho kolba dadka westiga boqolkii boqol dayaara kugu lanahay xidah oo dhan unuka ma nihi manoolin dad qabiil yar dadka mareexaan soo saaray maa ununka kolba waa la socotay ugaaska waa la socdaa dadka number two ku jiran waa ununka reebbaraago saasaa lala socdo kolba dayaara unahay boqolkii boqol garab waa unaa idah oo dhan waa kun taajireynteena daadiru waa kana xaaji cumar kulli taajireynteena waa joogaan cabsi ma jiro niyadaada ajabinan boqolkii boqol dayaaraa kula nahay ku seexo haddii aan la yidhaha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baraa waxa ogaa ku daraa meel fog u taga ahli yitramini wonte oku duniyaani leochinan doorsatamaana muhiitu xuseen jaafir nimaana mzeere mzaziro inaynu roonaa o si ubaanto ku kulombos jimaye ahli una fanya ruzao tayaari wonte teena la seekaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ebaarintiis aada buu mahadsan yahay xasan abdiraxmaan televishin waxaa jira beesho ay leedahay dabeytan xagga dunidinteeda kale iyo markaad ka daawan karaysaa waa baraawa t v ayaa lagu magacaabaa waa dadaal iyadan aftarkeeda meesha ku jira aad baa loogu baahnaa burta sidaan sameyn waad ku mahadsantahay dhammaan madaxda sharafta leh meesha isku wada imaatay waa laidi salaamayaa hadal badan ma wadi waa farxad oo lasoo koobi karin maanta
aan ku faani karno beel ahaan ama ka jaaliyad ahaan amaanta meesha uu wada fadhino walaalkeedi Jaabir kudi Bengali iyo qabaailka sabu waan garabstaagnay maanta dan Jaabir garabstaag weyn waa mid aanag maartay fajacna wa awal insha Allah ma badinaayo hadal badan ahaan ma boosho waxaa rabnaa 2024 mid la taaban karo kulanka soo haar inaan ka soo saarno dadkan la yiri riyaqaan ma dadkan baa joogay intay ku jireen in la yiraahdo Huseeno hududda dad maratay ka baqaysay seexo ayaan ku dhahaya garabkaan saarnahay beel yar minihiin iska meel baan ku wada imaanay waasnaqaana marka odayaasha dhan ay joogto garab hoog iyo xeel iyo maal baan ku garab taagnaa insha Allah doonayno salaam alaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحوم علينا يا هذلك وحفظ لي مهم بين وحن ما نترك السكون ميت وتشي كلنا ونقول لك اللي ولالك يا حسين جابري جابري من إن بدن مجالنا عندكنا وحفظ كسر شقيقي حتى فضل عمرك يتم درج دستورك وحكة قرية oo noori toonkii sayo u dambeeyay kasoo shaqeeyay Soomaaliya haddana dib ugu soo laabtay UN kasoo shaqeeyay anagu reer noord baan deganahay laakiin westiga waxaan aaminsanahay inay heleen musharax karti iyo aqoon u leh in uu meel fog gaarsiiyo ugana qayb galo siyaasadda dalka Mareykanka oo anaga oo dhan haddeedkan ku leeyahay meel degdeg siiyo lagu noqonayo nooma muuqatay insha Allah in uu nugu matalo oo uu noqdo hormuud ku soo kordhay weliba bergaha dareen oo ay aadnaan Columbus baan national stage ka hadal la xamanayo Minneapolis iyo stage kale 18 xildhibaan baa la marayaa xalay ma waayay hore waxaan joognay DC gudoomiyaha baarlamaanka la joogay nin oday baa isna tartamayay meesha aan maaragtay ii sheeg taageero ku siinay oo u tartamayay school board Minneapolis murku Xamse Imaanay wasaaraha waa joognay ilaa iyo 8 biskuytoon xildhibaan iyo board baa joogay marka sanadkan waxaan rajaynaynaa Columbus inay soo saarto rag badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan ugu matalo annagana khaasatan waxaan jecelnahay in Xuseen Jaabiri uu noqdo musharax iyo xubin kasoo baxdo District 6 haduu Ilaahay yiraahdo haddii hoos loo tagadigana waxaan umalaynayaa debeelihii uu ninkan ku abtirsanayay baa meesha u badan baa ligariyay hadduu odaygu ku ceebooday ninkiinii taabaa midda kale oo aan rabay inaan ku darsado waxa ay tahay dad badan baa waxay degan yihiin District 6 ma ahayn ma aha in gacmaha la laabto waxaa loo baahan yahay in kambeynka qayb laga noqdo waxaa diri doonta ninkii flyer qaybin karo ninkii albaab garaaci karo ninkii kambeynka qayb gali karo district kasta oo aad degan tahay inaad qayb ka noqotid campaignka walaalka Xuseen Jaabiri xisaabta lagu darsado hal isqoro volunteer hal isku qoro markuu campaignka bilaabo 2024 ma laga hordhici doono kulli insha Allah soo ii sheegay musharaxa waa 2024 insha Allah markay kadib in qayb laga noqdo oo haddii taa codka uusan kuu suurtoobi karin aad ka codaysid ama codka ay siisid Jaabiri xaggii dhaqaalaha lagaaga fadhiya xaggii xoogaaga lagaaga fadhiya xaggii communicationka lagaaga fadhiya xaggii internetkii iyo social media lagaaga fadhiya marka yaan la oranayn district 6 kaliya lagu sii daayay ee Jaabiri waxaan qosanaynaa in hadduu Allah uu dul yiraahdo qayb weyn laga qaato oo meel bolo degan yahay Columbus Franklin County area in qayb weyn laga qaato Westerfield meel oo meesha degan yahay anigu kulley badanaa xilliyadan waan joogaa waxaan jeclahay inaan November of next year idinla joogi doono campaignkan qayb baan ka noqon doonaa insha Allah hadduu Allah uu dul yiraahdo dadka wadamaha waqtiga ku yar waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo walaalkay Xuseen Jaabiri
سويسغان بروفايل كي سي اي كابين كي سي نوغا هادلو كنت من وحام مولانيا عبد النور بن مسوري جيري ان شاء الله سيدي نوغا فسحو هادلو نوغا كابين last year ayaa waxa iimid representative ka socda xisbiga republican ka ororte laga caawiyo doorashada aniga waxaan ahaa dimuqraad asalka ah meesha laga caawiyo outreach kale gaaro oo communication qof laga caawiyo bulshada soo kaayo aniga dimuqraad ayaa waxay tahay inaan magdhin doqotay shaqan ka raba marka shaqo ahaan ugu shaqeeyay wax weyn baa ka soo baxay labada qof oo aan rodeynay markii doorashada la dhameeyay zip code ahaan loo fiiriyay زيبكوت ويست جلوبو اللي حبوا البلد كانش ايغا ايغو سو نودي ويلي ما دام ارغني وحقبتكي اني وحسبان كرتا وحارمنا سنه كان جلوبو كان بعديها ان انت هذو ماينورتي ماشي عندك افضل مركو حيا او في عن حق سيسي وبرك لو سو دوت مرك ايغا هانتري لك امالتي اي دي اقل او الا ان بشوا مرك ديستريكت ان كود دايما ديستريكت 6 انا ايشاك وهاي هو سيال ديستريكت district 6 waxay ka wadaa exactly hore la taqoon ila loo boqol kuna digin waxa isugu jirta north ka robert street west iyo highway 70 dhinaca kale galway hoosna waxa ka qaadanaysa grove city marka mostly waxa waa end road 43328 waxa ka wadaa inta district marka ayo marka qaho waxaan si guud ahaan marka inta ku jirnay shaqadan district ayaa ku sameeyay وهاي وقتي لو في المعاهان كومنجرتو استيدنا نوين أو سيدي كاليفورنيا المغل لكن وحا عجيب له وهاي كنتون هي استيد أمريكا وحيكون جرتا نمبر 7 بغالا أهان جي جي بي وحسو صار كده كاليفورنيا فلوريدا وحيرا كوزي سيدين بقوت يسودن بليون أي جي جي بي بتاع وهاي وستيد كالتضبات وقنسة أمريكا وحالا بربرنيكا ودنك سويلن اي اوهاي اي اسكو جي جي بي marka 800 bilyan waxa uu dhigantaa salaanka deesiyo afrika aan kenya oo 800 bilyan ethiopia oo 800 bilyan sideed waddan afrikaana oo 800 bilyan samay ila qaraa oo hayaa samay marka isleerka aan joogaa very rich way laakiin magacyada dadka kale oo sida new york wax aan la yaal minneapolis waxa uu ka muuqdaa dalka ohio laakiin half gdp yahay oo hayaa 800 bilyan ay samaysay oo aan minneapolis waxa samaysay 400 bilyan marka state kan waa state potential leh oo qabad leh oo Soomaali ahaan wax aan ka qabsan karo ay leeyahay aad soo gaar doon bulsho ilmiye la keenay aan mi ku dhashay second generation ilmaha soo gaar u baahiyay in la hago habka lagu hagaayo waxa ka in salaam noqdo marka waxa la isweydiinaya maxaa ku doonto inaad noqoto su'aalaha iyo jeertaa marka state ka tago representative of the people why you need to be ani shakhsi ahaan waxaan koowaad experience of life shay toosan aan ka soo shaqeeyay Soomaaliya most governance maamul iyo waxa ka shaqeynayo ma anti good governance the service switcher community service na waxa aan soo qabtay toosan bulshada wax loo qabtay waxa kamid tahay community service ka dawladda marka loo shaqeeyay representation ahelo meesha aan ka moqono asal beelahan iyo asal Soomaali ahaan afrikaan shaqadu waa shaqo adag waxa ay hortaagtay challenge of madowga muslima immigrant ah dadka cad kale weydiisanayna waa 400,000 ila 200,000 oo district 6 degan marka shaqadu ma adag tahay yes waa adag tahay qala aan loo baahan yahay mijra yes waa adag la jilaysho xitaa ma sameyn kara jawaabtu xitaa waa sameyn kara wana loo sameeyay adii laga soo qaado masjid abukar zonka ku yaalo hilltop grove city soomaalida u yaraan 25 degan tahay waxaan xisaab ahaan soo gaadhay Soomaalida West iyo North ka North waa magac dheer iyo magac dheer iyo mahay population Soomaalida West ku badan statistically marka ta kale aan rabo inaan u maartay u soo codeeyo waxa ay tahay experience gaar ah aan la heshay toosan ka soo shaqeeyay
هوشي ولا قبلكنا دكتي نقول السومالين واقفتين سوف تشرك الموضوع ما أنت رحيت هاي يعني استيجس ونقطة وترجمة بس كون في كل بلد كبلامة محيلة وحاجة ما معي في زلية شارتي بجنس أهون حسناً يستطيع جوجل كبلاوته حتى قرأت أيد علماء جوا مقل يعني صدقوا حتى الله كل من دول قرباء والتامة والمساكين يعني relative بس كأي number one برأيي تأسينة إن charity begins at home إن أي نقطة step by step الله كلا قابو كرجل كفر قبل ولا له بنتو بنادري ذاتك كفر كيما أنا كبلاونه then I'll see you soon لكن هو بعنا هنا قال سومالوين هو بعنا قال بقول إلى تركل إلى إلى بقول أو دكان ويستيغا مارتي كولومبوس مركز تلاوة يا نوتة هاي إن أنا نكبرتو وحياة الاستيد كمان بري استيد بورتو هدي بابا دو فلم كنا كميدة تسالة وحياة السنة السنة تلبا نو جوغو واشتن دي سين لو اللو ميت كميدة جاي دي فانس وعلا كروني وعربا كميتو إياشا تاي أركان وقدوميها قدي قاري ماها دمدا ودتك قاماك قارة صوماليا معاولة لسيو dadke imaanayo hatta arimaha dhaqanka hadda hadalno ina kala hadalno dadkeena dhaanta haysto xeelo aan kala hadal karo this is communication kana fiicdo markii playstation ay yalla jeedi bas xafiiso kulayay columbus xafiiso washington dc kulay sodon keenay qofood america sidii hadda u tagno dibaato soomaali ka taagan oo saameyn ku leh arimaha dibadda bareekanka miiska qoraa kana waydiin kana qaxootiga dadkii visa lagu dhigay waa u tagay xawaaladaha barnaamijka oo tii kana waa gudoomiyaha gudiga arrimaha dadka oo awood badan waa marka representation ka muhiimada leedahay ee qabgalka taas ayaa muhiim ah dadka Soomaali walaalaha ee jira oo hormaray marka aniga waxaan leeyahay our time ina ka qabgalo wax loo diiga ma aqoonta iyo qabilka aan leenahay in hawl la sii baahanyahay shaqadan waa shaqo soconaysa muddo hal sano November to November soconaysa haddii waa bilowgi waxaan laga rabaa registration ila soo sameeyo certificate soo qaato ila iyo door boqol qof ina saxay ka soo qaado degan meesha in flyer la qaybiyo dadkii la gaaro albaab waxa doorta door oo kaambiyo la sameeyo dad cadaan oo volunteer ugu jira xisbiga loo soo diraayo marka hawshu hawl aad iyo aad u badan waxa rabaa xoogiin in maskaxdiina dhaqaalihiina jeebkiina heli hawl maanta ay taagan tahay marka diyaar baan hawsha inaan galo saaxiibii sheegay waa hawl adag ma aha hawl fudud jawaabtu laakiin waxay tahay ma gali karaa yes wala gali karaa wax kasta bilow leeyahay meelna ka bilowto marka markoo aad iyo mar labaad waxaan ku maaynaa maatinka ay maartigeen maalinta sabti ah waqtiga sabti waxaan jil doora kulan aad iyo aad u badan oo tala iqsaal ka baahan yahay marka waxaan leeyahay hadii su'aalo qabtaan oo diyaar u ahayn ku weyd in maartu ka jawaabo soo dhawaada markii koowaad markii labaad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh